dhigtay dugsiga hoose dhexe degmada Saylac. Waxaan ka dhigaa maadada Soomaaliga, waxaana dhigaa galaasada A2. waxbarashada dugsigan maasha allah horta iska fiican tahay, Soomaaligana aan u dhigaa gaar ahaan aad iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin. Magacayga waa hodan xuseen xuseen, waxaan ka dhigtaa glas A, waxaana dhigtaa magacaygu waa carife axmed yuusuf oo fasalka 8-aad. waxbarashadeedu waa aad sal way fiican tahay maasha allah weyaan. waxaan doonayaa doctorate. dugsiga hoose dhexe ee class 8 waxaan doonayaa hamigaygu waa engineer, inaan noqdo engineerad. bismillaahi raxmaan raxiim. magacaygu waa rayaal cismaan rayaal oo ka socda fasalka 8-aad. dugsigeen waa dugsiga hoose dhexe Saylac. haddaan isku dayo, waxbarashada wallahi aad bay fiican tahay. maandooyinka noo soo gaa macallimiinta waa heer sare. Soomaali, English, Arabi, 7 maado weyn. Saynis, xisaab, cilmi shaqo badan, 7 maado weyn. wadayaal, waxaan ku guda jiraa barnaamijyadii aan idinka soo diyaarinay waxbarashada degmada Saylac. kani waa dugsiga secondary-ga ee Sacaadaddiin Secondary School. balaan iga soo gudbinay isagana waxbarashadiisa iyo heerarka kala duwan ee ay ka dhigaan dugsigan boarding-ka ee Sacaadaddiin School. daawadayaal, waxaan magacaygu waa Sulaymaan Maxamuud Cabdi oo ah maamulaha rugta JIF ka maadartan dugsiga sare ee Sacaadaddiin. maanta waxaan ku sugan tahay waa qaybtii maadartan ee haweenka. maadartan hoygeen aynu arkayno horta waxaa dhibada loo taagay waxay ahayd 11-kii, laakiinse waxaa daafuurkiisu ahaa 2015-kii. waxaana ku neel haween maadartan ay gaadhaya ilaa 20. maadartan ay dugsiyeedkama ku xirantahay sida haween kusoo kordhaan. halkan aan ku suganahay waa dugsiga sare Sacaadaddiin boarding, xarunta chiefka. magacayguna waa Muumin Xarbi Xasan oo dhigta galaaska form 2, kana soo gudbay barnaamijkiisii dowladda Toqoshi ee hoos timaada degmada Saylac. runtii xaaladda boarding-ku aad iyo aad bay u fiican tahay, dhinaca maxaa heedaanay chiefka iyo maxaa heedaanay cuntada. degmada Saylac oo ah caasimadda gobolka Saylac, halkaasoo dugsi ka barto dugsiga oo magaciisa la yiraahdo Sacaadaddiin Secondary School. halkan aan joognana waxa weeyaan waa boarding-kii aan iskuulka weeyaan, halkaasoo arday aad u tiro badan ay dhigato. waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga sare ee Sacaadaddiin Secondary School. magacaygu waa Maxamed Bilakhaire Faaye. waxaana ka mid ahay ardayda form 4-ka, gaar ahaan class-ka form 4-ka. sanad dugsiyeedku hadda waa bilow, sidaad aragtaan. waxaanu dhiganaa 2 bil hadda. waxbarashadu si fiican ayay u socotaa. waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda sharafta mudan ee heerka hadda ilaa halka ay soo gaarsiiyay. waxaan kaloo u mahadcelinayaa class-kayga sharafta mudan, ardayda sharafta mudan. waxaanu ka koobanahay 4-iyo-30 arday, 8-iyo-20 wiil iyo 6 hablood. sida aragtaanba dee habluhu way nagu yaryihiin. bulshada dee waxaan ugu baaqayaa inay hablaha ay ku soo daraan waxbarashada, waayo sababtoo ah hablaha waxbarashada lagu daraay waxay daboolaysaa baahida iyo faqriga ayay daboolaysaa. waxaan ka salaamayaa
ardayda sharafta leh. Magacaygu waa Ismaan Maxamed Saciid, anigoo dhigta dugsiga sare ee Saacadeen class from 4. In sidii la ayaan ardaygii ka horeeyay inii soo sheegayba, habluhu waa 6 hablood, inamaduna waa 36. In markaas ardayda sharafta leh dhamaan waa nidaa salaamaya dhamaan macallimiinta sharafta leh heerka maanta aan joogay soo gaarsiiyay ee sida fiican ay ku soo dadaalay shaala aan dadaalkayga aan siin biirin doono. Microsoft Leadership is our desktop training program which helps you decide. waxaan ahay macalin ka tirsan macallimiinta wax ka bixiya dugsiga sare ee Saacadeen Secondary School. sanad dugsiyadku hadda bishii 2aad buu noo marayaa. Masha Allah, si fiican bayna waxbarashadu uga socotaa. dugsiga sare ee Saacadeen School Zeyla sanad ugtihiin waxaa la aasaasay 2011kii. hadda waxaa ka baxday 5 difcadood. هذه دفعة الفنفور كأه دفعة اللحاد دوكسي قسريس عادين دوكسي قسريس عادين وكوكو بينها أفر فصل عرديد مكل اسكو وذي قريو وبقول يسد حيا فرطن وحا قبداء سديد يصدن بقول يلا بضنا بقول يشن وويلل فصل كفنفور كهدا وأفر يصدن عردي فصل كفوم تريون وشن لاتن عردي fasalka form 2 ayaa markay aad ugu badan oo isagu ah 12 arday ay ka dhigantay fasalka form 1 kuna waa 40 arday dugsiga sare ee Saacadeen waxa kala oo baraka ah 9 macallimiin inkastoo macallimiinta qaar xishadu labalaba ay dhigaan haddana macallimiintiina guud ahaan waa 9 macallimiin 4 macallimiin iyo wasaaradda ka gulneysan halka 5 macallimiin ee kalena wasaaradda makayna ka gumaysnayn kulli wasaaradda waxbarashadiis iyada waxaan fariin aan u direynay macallimiinta makayna gumaysnayn ee soo gunayaan waxaan kaloo mahadna qayaa wasaaradda waxbarashada oo mar walba iyadu la shaqeysa wax kasta oo dugsigu u baahan yahay mar walba la garab joogta intii taalkayga ah anaga ka macallimiin ahaan iyo maamulka dugsiga isaguna mar walba wuxuu maareeyaa diyaar u yahay baahida waxbarashada ee gobolka gaar ahaan سلل يزيل إن لصو صارو عدود وحبرشو وبدي شوي كده ينتهي جيل كي هره مدام قبل قوها قبل انت بدن حاجة وحبرشة عاد وقليتي حد عاد بوسوك عيا ودفع دي وجوه رئيسي يسولها كبحري سنة كمان تيجي سوق الانجليزي يجي وكسو كلا بحي جامعة عضو تريد وكبر انت تضرب جامعة عضو مركب حالين هاي كل كوي يسولك بديل لها حد وي soo baxeen waxaan kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda iyo cid kasta oo iskuulka markaa la garab siisay waad mahadsantahay ma jirtaa maxay tahay cid kale oo gacan soo siisa oo ka tirsan waxbarashada bulshada way jirtaa oo iskuulkooda saad ogtahay gacanta waxaa ku haya oo macallimiinta mushaarka uga siiya urur la yiraahdo Ramad oo wuxuu ahaa u dhashay dalka Soomaaliland oo ah niman qurbi jooga iyo macallimiinta mushaarka uga siiya markana waxaan u soo gudubnay gudoomiyaha ama isuduwaha ururka Ramad ee mudaniga ee ka hawlgala gobollada Awdal iyo Salal bal haynooga warbixiyo waxyaabaha ay ka qabtaan xagga waxbarashada hadday tahay iyo xagga caafimaadka hadday tahay runtii haddan warbixin ka bixiyo ururkan ayaan ururkan labada waxa la aasaasay 2002 waa urur wadani ah waa urur samafal ah oo ka shaqeeya inta badan gobollada Salal iyo Awdal waxaana la aasaasay 2002 runtii ururkan wuxuu ka shaqeeyaa 3 qaybood waxbarashada caafimaadka iyo arrimaha bulshada wuxuuna awoodda saaraa inta badan waxbarashada waxaana koob ka ah waxbarashada dugsiga sare ee Saacadeen oo ururkan gacanta ku hayo oo isaga laftiisa la aasaasay 2011kii sanad dugsiyeedkii 2011kii 2012kii waxa kale oo ururkani gacan ka geystaa dugsiga sare ee Aadan Bilaa Xarad ku yaalla oo macallimiinta wax ka siiyo
shaar dugsiyada hoose dhexe ee gobollada Sali iyo Awdal waxaa mushaar ay ka siiyaan ururkan Ramaad ilaa 52 macalin lagu hayo ilaa Saylac ilaa xariir intuu dhexaysa runtii qaybta waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland wada shaqeyn baan leenahay annagana waxbay naga caawiyaan annaga ka urur ahaana wasaaradda waleey maadaama ururku wadan yahay ururkiisii u shaqeynaya dadkiisii wasaaradda waxbarashadana wada shaqeyn baa naga dhexaysa heer gobol iyo heer qaranba waa urur sharciyeysan waa urur u diiwaangashan wasaaradda qorsheynta waxaana ugu ballaaran oo nin sheegay ahayd waxbarashada dugsigan sare Saxaabtiin oo ah qayb boodan ah wiilal iyo ragba way iskugu jiraan waxaa ku jira arday imika ahaan 150 arday ah qaybta chiefka way kala qaybsan tahay marka qaybta chiefku raggana waa gooni hablahana waa gooni guud ahaan iskuulka waxaa dhigtay macnaha arday ku dhow 170 marka arday waxay jirta aan boardanka gelino magaalada oo daxaafadaha ugu magaalada degan yihiin kuwaas iyagu guryahooga iska rawaxaan toban dugsi hal dugsi sare iyo hal dugsi dhaqaalaha qoyska ah iyo toban dugsi oo hoose dhexa degmada xariirad iyadana waxaa ku yaala afar dugsi oo kala ah hal dugsi sare iyo hal dugsi hoose dhexe hal dugsi hoose iyo mid dhexe total marka waxay isku tahay 330 dugsi ayaa gobolka ku yaala salal ahaan waxbarashada shaqaalaha ka howlgalaya kulley macalimiinta ka howlgalshaayay waxay dhan yihiin 177 macalin ayaa ka howlgala gobolka 177 macalimiin waxay iskugu jiraan kulley dowladda ka gunaysan iyo kuwo ku shaqeeya voluntary oo iyagu istiray iyo kuwa sidaas oo kale ay bulshadu kabto